Wasaaradda Caafimaadka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxa ay ka daafurtay tobar ay u qabanayaan shaqaalaha ka shaqeeya adeegyada aasaasiga ah ee caafimaadka. Shaqaalahan oo laga kala keenay deegaanada maamulka Galmudug ayaa tobarka ku qaadan doona ka hortaga xaaladaha cudurka safmarka ah ee COVID-19, xaaladaha cudurka shubanbiyoodka iyo kuwa kale, iyo sidoo kale helidda adeegyo caafimaad oo dhammaystiran. Cabdixakiin Maxamed Diiriye, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo wasaaradda caafimaadka Galmudug oo tobarka furay, ayaa sheegay in ujeedkoodu tahay helidda tobabarayaal caafimaad iyo ka jawaabida xaaladaha caafimaad ee deegaanada maamulkaasi Galmudug. Mar weyn maanta waxaan u joognaa in maaragtay aan ka qayb galo ama aan furo tobabarkan maaragtay TOT-ga loogu talagalay rapid response team-ka, gaar ahaan muxuu ahaayeeto macallimiinta oo loogu talagalay inay tababaraan dadkaas rapid response team-ka. Saad ogtihiin, rapid response team-ka waxaa loogu talagamay RRT-ga inay tagaan maaragtay guryihii, dadkii maaragtay ay soo maaragtay wacyigeliyaan, qofkii xanuunsanna ay muxuu ahayd ka soo qaadaan sambal, dadka maaragtay looga shakisan yahay cudurada dhanna soo listigareeyaan, xogtaasoo dhanna ay soo aruuriyaan soona diraan, kadibna muxuu ahayto laga jawaabo la raadiyo muxuu ahayto dadkaasi looga soo qaadi lahaa sambal iyo sidii loo baari lahaa. Marka waa community level adeeg ah loogu talagalay in maaragtay guryaha dhexdeeda laga bixiyo, la tago guryihii. Maalin walba target bay leeyihiin maaragtay rapid response team-ka ama RRT-ga inay tagaan intaasoo guri, around 35 guri oo malaynaya maalinkii inay ahayd targetkeenu inay tagaan maaragtay maalin walba. Team-ku wuxuu socdaa laba team. Marka waxaa farxad noo amaanta in maaragtay aan helayno dad tababarayaal amaanta oo dadkii field ka shaqeynayay si tababari kara. Xaqiiqdii midaas waxa weeye wax muhiim ah weeye, gaar ahaan dhibaatadan haysata waxa ugu badan in dadkaasu markii ay tagaan fiilka line listiga ay dadka looga shakiyay cudurka, in cudurka ay soo qoraan oo dadkii xanuunsanoo dhan ay soo qoraan, in weli uu challenge ka jiro. Marka arintaasna baahi ka timid weeye muxuu ahayd fiilka. Sarwadan warbaahinta City.